ನಾಂತ ಬಿಶು ಅಕ್ಟೋಬರ್ ತಾಯ್ ಅಫರ್ ವಾರವ ಏನಾನ್ ಹಾಲ ಎರೈ ಆನಿಡಾಹದೋ ಸಿಯಾಸದ್ದ ಸೋಮಾಲಿಯ ತುಸೈಸ ಎರಗಾಸಿ ಹೌದಿ ಸೋಮಾಲಿಯ ವಹಂಫಿಲಯ್ಯ ಹದ್ದ ಸದ್ದನ್ ಈ ಕೌಸನೋ ಯಾಕ ಸೋ ವರೆಗ್ತೈ ಬುರ್ಬುರ್ಕಿ ದೌಲದ್ದಿ ಹಯ ಸೋಮಾಲಿ ಸದ್ದನ್ ಈ ಕೌಸನೋ ವಹಂಕು ಹದಾಕೈ ಅವರ್ಕೈಗೂ ಆಹ ಸೋಮಾಲಿ ಓಮಿದ ದೌಲದ ಅದಾಲದ ಹೆಶು oo shicibka Soomaaliyeed cid waliba ay xuquuqdeeda hesho. Waxaan ka xumaa, waan aad iyo aad uga xumaa inaan maqlo labadan isha. Dad Soomaaliyeed oo weliba dad danyar ah oo caruur leh oo dumar leh oo waayeel leh in laga soo saaro magaalada lascaanood laga soo saaro Soomaaliland waxaan u arkaayey meel maamul dowlo ka bilaabmay oo ku sugeysa midnimadii Soomaaliya sababtaa nabad bay ahayd maamul bay sameeyeen waa fiicnaayeen kolka arrintani arrin aan anugu filayay maaha marka fikirkan maanta idinku yeerta anigu intaas inaan idhaahdo oon ugu baaqdo madaxda Soomaaliland iyagoo ku mahadsan nabadda iyo maamulka fiican ay hirgeliyeen inay arrintaa ka noqdaan oo ayna ahayn arrin dee u fiicanba. Soomaalina waxa leeyahay ma kala maaranto, laakiin mar ay noqotaba Soomaali way midoobaysaa. Sababtaa sina uma kala maaranto si walba way isu baahan tahay. Waxa keliya kolkaa loo baahan yahay sidaynu u heli lahayn nidaam cadaalad iyo xaqsoor dhaba Soomaali oo dhan u sameeya oo laysugu yimaado shir lagaga tashada arrintaa laga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Waan ka xumahay maanta inaan ereyo maqlo dad yacni danyara oo dal magaalo Soomaaliyeed laga soo saaray oon ka xumahay. Waxaanan aad iyo aad mar labaad mar saddexaad iyo mar afraadba ugu baaqayaa maamulka dowladda Soomaaliland inay arrintaas ka noqoto oo ay waxaabaan islahaa anigu oo waayadanba aan ka fikiray Soomaaliya waa in qaybtana ay u yeeraan oo yidhaahdaan iyagu ay noqdaan maadaama ay nabad iyo deganaansho maamul deganaansho leeyihiin inay yidhaahdaan isu keenkeena taan ka sugayay taas wey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas ayaan.